arkayse halkan dooda baarlamaanka ayaan ka qayb galay oo dhameystay hadda 3 galabnimo ku dhaw ayaa golaha baarlamaanka xidmay in qodobadii laga hadlay si saraaxad leh ayay xildhibaanadu uga doodeen waana ku mahadsan yihiin dadkii hadlay 900 inay ku mowqif ahaayeen dawladda Soomaaliyeed iyo hawsha ay haysaa inay fiican tahay dhinaca amniga iyo dhinaca joojinta ama qorshe u keenida yacni dagaal beeladeed oo runtii aanu ka xunnahay xildhibaanada qodobada ay ka doodeen waxaa ka mid ahaa qodobka hubkii sida sharci darrada dalka ku soo galay ayaa ka mid ahaa runtii dawladda Soomaaliyeed iyo ciidamada Soomaaliyeed waa amaanaya waad ogtahay oo dalkeennu waa burburinay xuduudaheenna meelo badan oo ka midana inaynaan weli 900 gacanta ku hayn qof kasta waa ogyahay xildhibaanaduna waa ogyihiin laakiin dhacdadan runtii dawladdu guul weyn ayay ka muujisay sababtoo ah marka ugu horreysa sirtiba heshay in hub sharci darro ah xuduudda Soomaaliya soo gelayo ayaa sirdoonka Soomaaliyeed ciidamada qalabka sidaa heleen way qabteen markay qabteen oo gacanta dawladda ku soo wadeen ayaa dee nasiib darro meelaha colaado beeladna way ka jireen maleeshiyaad iyo dad shacabihii ay hubkii si uun ciidamadii ay isugu dhaceen hubkiina gacanta shacabka galay waa nasiib darro runtii waa ka xunnahay waa u tacsiyadeynaynaa intii ciidamada iyo shacabkaba ka dhimatay oo runtii nasiib darro ahayd marka haddana dawladdu markii ficilkaasi dhacay markii hore tallaabooyinka fiican bay qaaday oo sirdoon kale oo ficil kale markii dambena tallaabooyinkii ugu fiicnaa bay qaaday sababtoo ah waxay tii marka ugu horreysa way cambaareysay in hubku uu soo galo xuduudda Soomaaliya oo waddan aynu cadow nahay oo wax badan isku haysano uu ka soo galo way cambaareysay mar labaad dawladdu waxay sheegtay dadkii ku lugta lahaa in la soo qabto oo sharciga la taago mar saddexaad waxay amartay inay isku dayeyso si nabadgelyo ah inay dadkii hubka shacabka ahaa qaatay ku qanciso inay gacanta dawladda ku soo celiya waayo hubka gacanta dawladda ayaa lagu soo celiyaa marka intaa kaliya looguma dayn golaha amniga qaranka iyo golaha wasiirada shiray waxaa la mamnuucay in hubka wixii hadda ka dambeeya laga ganacsado cirtoogto kale Soomaaliya lagu arko waa la mamnuucay siyaasad baa laga keenay siyaasad qaran oo lagu maamulayo iibsiga hubka iyo haysashada hubka tallaabooyinkaas oo dawlad kasta oo adduunka jirta oo waxaasi dhacaan ay qaadi lahayd dawladda Soomaaliyeed qaaday xildhibaanada badankooduna way ammaaneen aniguna waa ammaanay ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed oo runtii anigu iyo idinku waa joogteen magaalada rag ka mida maalin kasta magaaladan qarax ka dhici jiray wariyo ku dhiman jiray oo shaqadiisa haysta dad shacabi ku dhiman jiray ciidamo ku dhiman jiray maanta alxamdulilah dalka weli meelo ka mid ah khawaarijku dad ku dhibaysaa nabadgelyo ku jirta laakiin waxoogaa nafaas aan helnay oo haddana ciidamadu hawl sii hayaan marka ciidamadu sharaftaasi leeyihiin haddaan meel yar taabto oo runtii dee dadka kollayba isku dareen maaha xildhibaano yaroo ilaa 7-8 ah oo aan nasan oo dadka kale wuu ka nastaa warbaahinta maalin kasta halka soo istaaga been bay sheegaan marka been bay sheegaan borobagaan bay sameeyaan waxay yidhaahdaan hoggaanka ciidamadu waa hoggaan saxa maaha yaa ogeysiiye hoggaanku nidaam bay leeyihin latarigu nidaam bay ciidamada borobagaan waaye arrigaas erey khatar a weeye in la dhaho ciidamada iyo hoggaankood iyo sharafkood iyo say u dallacaan in la taabto lakala shaki geliyo oo lakala shaki geliyo waxay la mid tahay dembiilanimo wey waa dembiilanimo in ciidamada madaxdooda laga shaki geliyo qaabkay dalcada u bixiya laga shaki geliyo awoodda hogaaminada leeyahay laga shaki geliyaa waa dembiilanimo wey waxay gacan siinaysaa khawaarijta waxay shaki kala gelinaysaa ciidamada iyo madaxdooda sharafta leh ayay kala shaki kala gelinaysaa marka shacabka Soomaaliyeed waxaa leenahay ha ku sirmina kuwaas dalku horu u socdaa guulaha dawladdu gaadhay 2 sano iyo barkii lasoo dhaafay waa waxaan la qiyaasi karin oo bannaanka yaalyaal hadduu yahay xaq dhaqaale hadduu yahay xaq amni hadduu yahay xaq siyaasadeed waa waxa la gaari guulo waaweyn oo maanta dowladnimada Soomaaliya qof waliba kalsooni ku qabo inay hore u socon doonto ilaahay inoo xoojiyo qalbiga ummadda Soomaaliya ilaahay soo dumo beelaha Soomaaliyeed ee dagaalamaya waxaan leeyahay 4 iyo dhowr sano kadib in diig Soomaaliyeed haatoo nasiib darro dagaalkaa la joojiyo hubka shacabka gacantiisa ku jira dawladdu qorshe ay ka keentay siyaasaday u samaysay hubka ha la iska dhigo faa'iido male walaal iyo wiil iyo abtibaa tihiin ha isdilinina intaas laba mahadsantii wasiir intaa waxaanu aqoon u lahayn oo system aanu ku jirin
aanu ku jirin iyadoo maanta dagaal khawaarijad lagu jiro dagaal khawaarijad iyadoo lagu jiro in ciidamada iyo madaxdooda iyo siday u dalacsiyaan shakil kala geliya dambiyeelnimo xilibanada aad sheegtay dabcan waxay sheegeen iyagu inay wax saxayaan oo dawladda dulduleelkeed marka dawladda ha loo wada heeso oo yaan ha loo wada amaan biya leedahay ma malihi dalil constructive ah oo wax hagaajinaysa halkana ka liidataan halkan ka toosiya iyo meelaha security markay tahay adduunka oo dhan Soomaalidu dimuqraadiyad iyo waxaan jirin bay ku khaldantaa adduunka oo dhan ciidamada iyo system code iyo say u dalacaan iyo say u dagaal galaan waa sir xildhibaanku platform buu leeyahay wasiirka amnigu arki karaa guddiga amnigu arki karaa madaxweynuhu arki karaa waxyaalaha qaarkood in halka lala soo istaago oo bulshada lagu barobagaamo bulshada lagu kala sheekarinimad bulshada nagu niyad jabiyo waa sidaan u sheegay dambiyeelnimo abka dahabalaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisana waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahabshiil group adigoo isticmaalaya applicationka dahabalaas oo adeegyo dheeraad lagugu soo kordhiyey ku bixi ku iibso ku kaydso dahabalaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada